بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن دعوة يا الكسر دعوة برنامج كان دب كذا قريب تن واحد إنه كذا حل دونا ما أنكو يجي دونا دولة فدرال كيثوبيا يا واحد يسوع بندقتي ترى محابيس وهذا فر بدن كواسيو أي كسر جاي إنك كقبتين كواحد TPLF تكريجا ودجال بان يدو كل شرطة دولة إثيوبيا سنو ينكي وجود به وأمريكي وجود رئيس دولة إثيوبيا محابيس عدد داس لا يسوع بندقتي markii uu bishii November ee sanadkii 2020kii dagaalku ka bilowday gobollada waqooyi ee waddanka Ethiopia hadaba arrimahaas ayaynu eegi doonaa sidoo kale waxa ay noo raaci doonaa xogii ugu dambeeyay iyo meelaha kala maraya dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia waxa ay jiraa saaxiibkay Ibraahim Guuleed Ibraahim Alifle oo geesanaga fadhi guule aan ku soo dhawayay markii hore markii labaad in badan ba TPLF dhinaceeda maxaabiis soo bandhigtay la arkay laakiin dawladdu marka siyaabo koobkooban laga yimaado maxaabiis cadaadan la waa markii uu horeeyay soo bandhigtay balka waran maxaabiistan iyo waxyaabaha ay tiradooda ku sheegtay iyo meelaha laga qabtay iyo wax faahfaahin aaday dawladda ka bixisay maxay sheegtay aad ba maasan tahay saaxiibka Nuur daawadayaashayna waan salaamayna barnaamijyadeena ku taxan intaasi kadib Nuurow ma maqashay laga bareyba laga bari dawladdu waxaad moodaa inay hadda maalmihii dambe ay horumar ka sameeyayna dhanka propagandada dagaalka oo markii hore ay ka huruday hore waxaynu u naqaanay ama loo arki jiray uun kooxda TPLF oo soo bandhigtay ciidamo fara badan oo kuwa dawladda kuwaas oo ay furimaha hore ee dagaalka ku qabteen sida ay sheegeen isla markaasina iyagoo maxaabiis la soo bandhigo oo wadooyinka sida ari ama geel horweyn lagu sii deynayo marka hore waxaynu u naqaanay in dawladda dhankeeda laga gacan sareeyay dhanka propagandada hadda sheekadaas way isbedeshay waxaa la sameeyay bayjej lagu soo bandhigay jabka loo geysto dawladda TPLF oo meedad fara badan oo TPLF hore aan loo arki jirin la soo geliyo waxaa intaa weheliisa hadda in maanta ay dawladdu soo bandhigtay ama shalay aan idhaahday ciidankii ugu badnaa oo ay ku sheegeen inay yihiin maxaabiis ay ka qabteen TPLF markaad fiiriso si hoose u fiiriso sawirkan kuwii hore ay dawladdu soo bandhigi jirtay ma badnayn tiro yar bay soo bandhigi jirtay marka hore oo ilaa dagaalkii sanadka socday maxaabiista ay soo bandhigtay TPLF dawladdu aad ba u yarayd laakiin kuwa markaad fiiriso waxay soo bandhigi jireen caruur aan isdhihi ma baalashlayaalba xagee laga keenay oo rifrifan oo sakaraad oo gebigooduba eber ah oo aan qoriba qaarkood qaadi karin hadda kuwan la soo bandhigay oo ilaa iyo 2000 oo maxaabiis ah oo ciidankii TPLF sida dawladdu sheegtay lana sheegay in tiradu intaas ka badan tahay ilaa iyo 5000 ay gaarayaan oo dawladdu laakiin hadda 2000 ay soo bandhigtay waa looga qaateen markaad wajiyadooda si hoos u fiiriso waa dad dhalinyaro ah oo ayniga askarta hadda ciidamada Ethiopia inta badan la qoro ah waa dad jeegada u wada xiran tahay qaarkood raan leeyihiin waa dad duruufo ka muuqato aad dareemi karto in sanad ay soo jabhadeynayeen qaar baa buumiyashooda iska xiran waxba yaana kugu daalinaya TPLF haday maxaabiis soo bandhigi jirtay iyadoo dhafoorada haysata oo meel bacada la farfariisiyey oo aad moodaysa in raashin loo qaybin rabo diriis bay xiran yihiin marka mise waa dhar shacab bay xiran yihiin maya hal qof oo diriis xiran waa ka dhex waayey laakiin dadka meesha joogayay waxay u eegihiin dad ciidan ah waxay u eegihiin oo ay markaad wajiyadooda fiiriso waa dad u dhexeeya 25 ilaa iyo 35 waa ayniga dhalinyarada ugu xoogan yihiin ciidanka Ethiopiana ugu badan marka wajiyadooda markaad fiiriso kuwii hore ay dawladdu soo bandhigtay inaga ma xaqiijin karno inay iyagii TPLF yihiin iyo inaysan ahayn ma xaqiijin karno laakiin wajiyadooda markaad fiiriso ciidankii ay horey dawladdu soo bandhigi jirtay ee caruurta yaryare aad garanaysaa in wadooyinka laga soo kaxeeyay ahaa iyo kuwan isku jabsaday ragga xoog badan ah way kuwana loo qaateen waxaa arrinta kale sii xaqiijinaya ama aad moodaa inuu sii taakiidinayo sii xoojinayo dadkan meelaha laga qaqabtay dhalinyaro noocaasa oo ayniga ciidanka ah oo jeega wada xiran tahay oo maxaan ku yiraahdaa xoog xoogan marka laga yimaado duruuf ka muuqata oo haddana laga qabtay meelihii lagu dagaalamayay haddana tigree ah aqalgu ma ogolaanayo in intan oo shacab ah oo tigree ah oo dhalinyaradan ah furimaha hore lagu dagaalamayay ay iska joogeen
ما هو قلانايد. أوكي. ما نقدر نحكي لك قبل مركا يا أسكرتن. ده قبل اللي قلت ده قال لي. لا يو ده قال كهذا سوت وصو بالله وضيبة. وحاجت إن كستوا هذا أوردن كهوم يرى أوبطهي. حكت دمبنا إنه كله وذاك دون نبل ماله على كلام مريو. فريمه استقال كهوم يرى لقى صو باللابو. لا يا عنفرت ده قال كذي. gudii deegaanka amhaarada ee waldiya intaaba dadku waa laga soo aruriyay hal meel oo de gooni ah oo cayiman oo dadkan laga wada qabtay ma jirto meel kale duwan baa laga soo kala aruriyay marka dadkan dhalinyarada ee furinta hore ee dagaalka laga soo qaqabtay ee tigreega waxay u muuqdaan markan ay dawladdu soo bandhigtay inay yihiin maxaabiis TPLF laga soo qabtay way adba ma santahay marka la fiiriyo dhinaca TPLF tuma ka hadashay maxaabiis aan soo bandhigay TPLF ilaahay haatan intan anagu ka arkay wax wara kama aysan soo saarin laakiin sida looga bartay mar walba ay arrimahan dhacaan oo ay maxaabiis iyay samarka waraba dawladdu ku badnaan inay soo bandhigto waxay ku sheegi jireen in dad shacab ah ama dad qaxay la soo aruriyay oo sidaas loogu sheegay inay yihiin maxaabiis marka mar walba iyagu waxay ka dhigi jireen dadka ay dawladdu soo bandhigtay maxaabiis ahaan loo qabtay inay shacab yihiin kuwa dawladdu leysay diyaaradaha dronka iyo diyaaradaha kale ay laayaan ilaahu ma ahaadaan xitaa madaxdi ugu waaweynayd iyaga waxay mar walba ku sheegi jireen inay yihiin dad shacab hadii la duqeyo saldhigyadooda mar walba waxay soo sawiri jireen isbitaalo waxayna sheegi jireen in isbitaalo la duqeyay marka dagaal baa la isku jira oo qolo waliba qolada kale waxay keento wax lidkeeda ay keenin oo la isuma garaabayo xitaa haday run dhacdo oo wax run sida ay yihiin wuxuu dhacaan la isuma garaabo oo lama dhaw waxaas maanta run buu ahaa waxaan uga baraneyna ma inaahay marka la fiiriyo marka dawladda in xabiisada inta leeg soo bandhigto maxay uga dhigan tahay runtii waaniga ku wadi waa laga bareeyo laga badiyo marka laga fiiriyo inay dawladdu hadda propagandada dhankeedii iyaduna ka faafinayso markii hore waxay xeerinaysayba dadka qaar ba waxay leeyihiin waxay markii hore xeerinaysay dawladdu in dhibaatada iyo mashaqada meesha jirta aan la soo warbaahinta la wada wadaagin oo dawladdu ay wuxuun yar qarsanaysay sababtoo ah nin reer weyn iyo islaan umulaysay waxba say u ogeeyeen run uga mooda sheegan marka dawladdu markii hore waxay xeerinaysayba hadda dagaalkan inay maca propaganda ku darto iyay ku soo dartay arintan ah maxay TPLF uga dhigan tahay ama dawladdu uga dhigan tahayna TPLF in maxaabiisteeda la soo bandhigo oo qaabka iyadu u soo bandhigaysay loola dagaal galo oo iyadoo maxaabiisa sida iyagu u soo bandhigeen loola soo bandhigo waa uun dhabarjab ay ku tahay oo dad dagaalkii meelaha qaarkood looga adkaaday isla markaasina maxaan ku jiraahday qaabka ay u dagaal galayeen loola dagaal galay iyay noqonayaan dawladdu guulba uga dhigan tahay oo marka hore waxay xeerinaysay ba hadda wax la qariyay ma jirto foole markay timaado guda qarsiin ma dhamaa marka in ay iyaduna waxay haysaa waxay soo qabtaan ay soo bandhigto ilaahu kiish qabantay aan ala ka dhigay iyaduna waa meeshii waxaan santahay aan ka gudubno marka bal waxaad naga daba geysaa ama aad noo sheegtaa xagal kale maraya aad xubin ugu dambeeyay maxay sheegayaan nin horta dagaalada waxay u bateen dhankan humeera saddex caag oo mid humeera tahay deegaan lagu magacaabo dhrkay iyo walkeed oo iyaduna gobolkan walkeeda intaasay hadda dagaaladii isugu biyashubteen xogii ugu dambeeyay ka imanaya ciidanka tigreega ee ku sugnaa ka dagaalamaya aaga Soketa waxaa la leeyahay marba ay sheegteen xalay inay qabsadeen magaalada Soketa laakiin saaka markuu waagu bariyay dib baa looga riixay oo looga saaray magaalada gudaheeda waxayna dagaaladu ay ka socdaan waqooyiga iyo koonfurta magaaladaasi Soketa gudaheeda la isla soo galay awal hore waa inaga shalay sheegney in TPLF ay qarka u saarantay inay qabsato xalay habeenimo ay guuragal gudaha ugu soo gashay saakana waa la isku kaahintay oo la isku waabariistay dib baana looga saaray TPLF waxaana laga dagaalamayaa labada qaybood ee koonfurta iyo waqooyigaba dagaal adag baa ka socda magaaladaasi Soketa weli laguma kala bixin isku dayga ay TPLF ku qabsanaysay fashilmay dib loo celiyay laga yimaado waa lagu dagaalamaya dhankan kale walkeed iyadana waxaa la sheegayaa in ay dagaalo adag ay ka socdaan gaar ahaan ciidanka TPLF oo horumar ka sameeyay aagaasi waxaa la sheegay in dib loo riixay
oo walkay deegaano kamid ah dib looga riixay sidoo kale dhinaca deegaanka ADRK ciidamada tikreegu waxay lumiyeen meelo istaraatiiji ah oo dhanka bariga ka xiga magaaladaas laakiin ciidamadii ugu badnaa ee TPLF ku sii wada deegaankan ADRK oo ay ku sii daabuleysa si ay u xaqiijiso meelahaas istaraatiijiga ah ee laga celiyay ama dib looga bixiyay inay la wareegaan marka waxa mooda in nuro ay dagaaladu sii cuslaanayaan oo ay maalinba maalinta ka dambeysa xaalku ka sii adkaanaya sidii uu maalinka hore ahaa marka labada dhinacna aysan waxba isu reebanaynin aadna moodaba inay yihiin kala maadkaan oo markii dawladda meel laga saaro haddana meel kale ka saareysa TPLF waa la isla meereysanaya waa la isku rafaaday waa horumar la taaban karo hadda ciid ay gacanta ku hayso oo ay ku faani karto dhigi karto maanta waxaas aan noo hirgelin ma jirto hadda humeero oo kale markaan fiiriso afar qalcadood baa lagu dagaalamayay waa la qaybsanaya labadii ugu dambeeyay hadda lagu dagaalamaya labana hore loo soo qaybsaday oo midna dawladda qabsatay midna TPLF ta qabsatay marka dagaaladu xad moodaa inay sii adkaanayaan maalinba maalinta ka dambeysa natiijadana dee waan sugi doonaa sida noqoto waa hagaag aad iyo aad u mahadsan yahay saaxiibkay guuleed ibraahim aliflee intaan mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu